tick tock tick tock kama darmiya sida mudma ma hayda oppa tayib isa hayni hadon oppa tayib isa garani hadan kama gudag kurra'u mera maamudaha waxaad u wada diidin maayay soo dhawaaw wariya kaas saaxiibtaa soo dhawaaw maamudo yahay hadda hadii aan isku dhigsan ka baranahay maay baraala kontom tun oo door leesataa in baa boos ka gado ma yanige adoo duqa isku dhiibo waxa saar maxaa ka badaa ee raalina ko wiili ni sahela he oo yadi waayo wara ashir kishalni akhri haye ka sabaha malna hunuk mukaseena no meri khaf korko la male khaf korko la male khaf wa ahmale khaf wa ahmale lam wa ahmale ha awu salihu lam wa ahmale na mahawa lam wa kana alaym slehe macin gan dimin wa wida yo hunuk qosno dedoro ya daw daw saahibke diyeesh maalmaha wa iska shiki subax dhaqtarka ii geeybo subax ayaan ku geeyay dhaqtarka ee ay sa dabade maani aabya bariyan dal zaaidan dareema doktoro ay suqaan baaray hay doktoro khair sheekbo miisaan ga xirgaas goost iman laa yaw intiyaal ko khafif ku insid roti awu keega doktoro roti quraac ka hor ma cunaam quraac ka dib ora saaxiibo horta aan mugul socdaa ma ii jeedaa aa ku jeedaa brada laakiin saaka aniga banooniga iga haysano maanta ki inta soo maro madaxiis waa gooyna banooniga ka dhiyeena oo dheelinaano ora adiga istaagno maxay iga rabtiin madaxa inaa guuna rabnaa oo banooniga ku dheelno seeftaanan wadana kan seefta banooniga ku dheeli rabtiin oo habajiye sid iyo fool xumo isku darsa labada inaad dhacdo ku soo baxayse miyey toogsada sideed saac maal niman dhaca intii habeen ka soo tagtay ala dhacay maal ii dhacay habeen mas kumud leh waaye la qabno beel dib ay la shaqay cunug iyo madax gaduudan ana nobel kay waa kana ii dib noqon wax turaayeen marko soo raacsi iida wax ka turaahay maji hargaba ku dhaco hindisay gashay hatiisho hatiisho intaday ka kacdo hini bay jariso guriga ka gurtay haa haa intaday ka kacdo hini bay jariso guriga ka gurtay haa haa allah mag rasul mag ya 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 hu kaliriye wariya diyaashow quraaqi teemaroosa macalinow ana alifow amrooya wariya adigani teemaroosa aw macalinow ana alfikriya amrooya noo ku jeedo ma dhuuse noo ani ma kan waaye alay najis yaho macalinow qasad mu dhuusin gooryanka ii soo sheer garey Sibo aku sister bidayo maxaa ku daari master fixin amal in maxaa oo fikiroosa ayibo ani aaskayga iga arartay moogtay adi mooniyo maxaa tolqaam u dirsatido iyo kharaawada aluu soo celiye naagteeda nina iga raade moogtay naag nina iga raadana sidee ani dad iyo kharaab ugu wadana allo baaye ninkaan soo socda xabadan hadda ku dhufatay hor hor u soo dhaca ana ka og ninkaan gada gada la soo dhaca meel qafas oo dili ku dhawhe mayala wayala hor hor soo dhacay ani maxaa ku dhahay gada gada la umuday beerta xanaanada lo'da beerta xanaanada lo'da inaan cabsanaayo muu kan ogaado maanta yaa maando joogsabo looda ayada mala beerta haa looda waa la abuurtaa sakor xawa dhulka ku shubeysaa oo ku soo bixi
ها لا ينينيزا يزو بعد أروكو حافظ صوتك لي ساسو هادلا ساسو هادلا سك سك واكنا وراوي اري عدا حذرتين ساسو هادلي لي معزر مسك مرقدي واي باي اللي فوق وصيح هذي الشاش لاوي لا اله الا الله نكس سكو عايله انا مسي عاي ادا بلاوك كويس تابو ابو ملاو مهن بيديز ابو بلا غير ما اسكرها لاهاو اريا كوغا حاكو ديدي war bilaalo war maxaa haysa wallahi bilaatla interview aliga wili wariye bana khawar baaya a'uudhu billah wariini miska daa warkaake hada wargeygu si aan xaq u hadla rajujukti yiriisi waxa war naga si adi ya dinte war naga tag bax wacyo walan maaniku bi maalaga suudi islaabo walaayo adu ku wareesay magalada nin wala le ku noola karno waraad war haa man qaram ya musa kala jir orniyo bilal markas taqfo weeg ya min di jirno weeg ya saax sustano haa markas waardeeda aad ka rido dhunto u dhigeeyayna adeelo bilal baa ku quray maaniyo liga waartisan aad ka qoray min ruuxanteedii u dhaxdhashay santa doli asoota tamaata inta bristo to darawaye maanta cuntada arfta mahawa naat laha bagga saaraha oo si haa muddo gal dhaqtarkiigu maatu dhacay buuraasigii shakisane amenaag diyaalay sa dhaqtarkiigu bristo hada yar ma cuntay haa ya ku sheege urmadiide wax cunood dilayo haa santa doli wa cuntay qarmarta dan la sheegin برايز دج برينك وبرين كاميرا في شعب سلام اه اوكي عليو كاميرا دي قو حقي استاج استوسي مركا دي استوسي وزا حيك ولا حد دبيب هنا دي بزيرو برا هذا كاميرا دانك برينك اللي مو يدنا walaalow Cali oo baryahan waa yaaban ha ka leebso istanbulo in jiim tagay yireen kusugis baagaagu commission ma taubal asa in idaacad tagay yireen wariyo uma qalantid labo haye yatii ugu dareedsa waxay ahayd tartanka heesaha inta ka qayb gali maaga waxa iga daba yimiday uulow dhuxulow ee mugaan aan waxaan ahaa waa is aqaan la inta sa corona walaalow warniyo shactroono waa tahay hamar qosol Ya, wabay. Orbis. Orriyo dadka cabada lagu dilaa qoslaa ugu dilirta. Waa igi tag. Saaxib su'aal araba inaa ku weydiyo. Maxaa waa su'aasha ay weydiin rabtid? Waxa ku weydiin lahayd saddex gabar hadii isla socdaan, laba ay qurxan yihiin, midna ay xun tahay. Hadii la fooday gabdhahaas mid xun maxay u soo xeelinay? Niyo taas aabeeda xaqqa galay. Hee maxaane? taas aabeed aan mar horna qurxan aroosi weeyno Ariyaa maxaa kugu raacday fikirisa Wiidaayo shala ani idameerkii aanu isla soconana xaafado inta alaab geeliheen Haye markaas dameerku isuuba dawada bisbaaska mari dameer zaaido igu ordwa gaarwa deetana anin dawada bisbaasina iska mari la wadeena baxaafad wa dhaafne magribkii la xaafad imaade Ariyaa kibliyeri sarad midii ma joognaa unu ka joogno maxayela maqad soo xaw wana afasta qaraas ana laan duuno dufaan daw mirno dhaan naas ibti staawnda dalbado qaal ayar baan ka caliye ya
magaabka beentiyo wajacadaanay nagu qaldayaan alla markaan naguursato guriga geesamadoobanayaan caloolmado iyo wajicadan iyo anika macaante wadada ku qulqul gabar Soomaaliyeed oo aan timid la markayna kaga camash saaxib waxa soo maqli maalin dadka dhan ay wada qaawan yihiin oo meel la wada istaagay ha ana xitaa waan maqli arintaas yes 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 waraad yes yes tan duus maxaa waay muwaalati war idinka ma war ogbo warto dariska 10 sen isgaadgaad ku hay marka maalintaas iido qaawana arka abo isha gormey way laakiin abu dar arliyo الله وشملين إيسا ساعدا إمك لتاغيه الله وشملين الله وشملين الله وشملين إله رب الرحمن وشنكو شلي سومالي هربا عوبلنا ليه وحبتاتكو راعي تاماس إله وشنكو شلي سومالي إيسي أوكالي شانتو كومان لويديس أنا مركز أبارتا قيبين إيسي نعالا باكيو